dalka iya dadka wa mid u daacdo danta guudu ka cadaayibko kayel. Magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageeray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya, guddoonka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, ardayda halkan wax ku barta, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: caawa waa habeen aad u farxad badan oo aan u dabaaldegayno madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay hambalyo hambalyo. Waxaan rajaynaynaa tareen dheer ayaa wataa, uu yiri madaxweynaha, in caawa reer Ankara dhammaan, madaxdii safaaradda, madaxdii jaaliyadda, madaxdii ardayda iyo bulshada qaybeedii kale, in tareenka halkan aan ka wada raaci doono madaxweynaha wado, oo haleeskiisu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la'aan. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan fadhida caawa waxay u dabaaldegaysaa oo ay ku faraxsan tahay dib u doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ka sugaynaa ummadda Soomaaliyeed sida uu nabadoon hor u ahayba inuu isugu wadi doono. Madaxweynaha waxaan iyo madaxweynihii horeba waxay muujiyeen adduunka tuseen cashar laba ilaawana ee qaangaarnimo siyaasadeed, runtii adduun kalena waxa u noqonnay example. Soomaaliya waddadii cagaarka bay cagta saartay horey bay u soconaysaa insha allah. Waxaan dardaarmay waxay tahay walaalyaal, waqtigii la ismucaaradan jiray lama joogo, waqtigii dhaliil raadan jiray lama joogo, si wada jiro dhow gacmaheeda wada haysana madaxweynahan garab istaagno. Dhalinyahay dhammaanteen dhulkeen ma u shaqaynaa? Dhalinyahay dhammaanteen cududa ma soo dhiibnaa? Dhalinyahay dhammaanteen dagxumada ma dhiibnaa? Dhalinyahay dhammaanteen dhinkaan ma ekaanaa? Waa mahadsantihiin Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la. Marka madaxda waxaan leenahay, yaanan xuquuq ay waanan xaq u lahayn loo sameynin oo laga badbadinin, qabiil yaanan lagu taageerin, shaquuq u siinaya yaanan lagu taageerin. Mabda, wadaniyad, diin, daljecel, idaljecel, intaasa lagu taageero. Madaxweyne, walow aad nagu soo noqotay, in badanna maskaxdaada iyo aqoontaadii aan filayay inay sii korortay, waxaan kaa rajaynaynaa insha allahu tacaala samata bixiye dalkan iyo dadkan daalan biidnillaah. Waxaan leenahay haddii aana reer Jabuuti annaga maxaa naga reebaya tareenka? Tareenka saacadda laga bilaabo waa saaran dhaaymaka. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in garabkaaga ay taagan tahay dhammaanteen. Waa inaynu dowladnimada u hilinaa. Dowladnimadu ma aha shaqsiga, waa sharciga. Madaxweyne kasta wuu tegayaa, laakiin Soomaalinimadu ma tegayso. Mudane madaxweyne, halku ninkaadi waxaa ka mid ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Haddii aan nahnay Turkiga, ganacsato, hooyooyin, waalid, bukaan, waayeel waxay u baahi qabaan inaad ka dhabayso dunida oo heshiis la ah Soomaalida. Waxaa xaqiiqa ah qofka markuu madax yahay, madaxda laba unbay u kala baxdaa: hogaamiye ummad u gacan haadiya, wada saara horay u socda yiraaha, ama nin nolol maalmeedkooda iyo waxoogaaga marka meesha ay ku hayaan u kala idaareeyo oo managementiga xaggeeda u leh. Madaxweyne Xasan, waxaan ku ognahay inta aan ka barannay inuu yahay qaybta hore, inuu yahay nin leader ee ummad u gacan haadin kara. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xidhay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, Mudane Suleymaan Kaarshe. Runtii waa caawa habeen Ankara, waa habeen farxad ay u tahay. Waxaynu isugu nimid bogaadin iyo hambalyeed iyo soo dhoweyn madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaynu ka rajaynaynaa waxqabadkiisii hore uu inoo tusay inuu sii laba jibaaro oo tareenka uu ku xidho goob cagaaran oo Soomaaliya ay ku degtay insha allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rajaynayaa oo laga rabaa inay dhiic istaagaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay, aniga uma baahane, waxay u baahan tahay innaga, innaga dhammaanteen. Dhammaanteen haddaan ka shaqayno dantan guud oo aynu iska dhigno meel danta gaara, run ahaantii waxaynu gaarnaa horumar, baynu gaarnaa kheyrkeenna waynu la tallaabsannaa. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwish, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara.